magay ay ku qoran gudoomiyaha baarlamaanka iska leeyay oo been la sameeyay oo ay hadalo oo qadaf ah lagu qorqoro ayaa jira markii waxaan shacabiga Soomaaliyeed markaas ay joogan iyo xildhibaanada aan u sheegay anigu marihi Facebook Twitter iyo wax kale oo la mid ah oo wax laga been sheegay waa la sameeyay xukuntaan amray in marka arrimahaasi ay dacwad u diraan nimankan iska leh ee maxaa la hayay Facebook iyo Twitterada in arrintaasi